munaasabadda oo hanaankeedu sareysay oo si heer sare ah loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku saabsanayd taageerada ay u hayaan beel kamid beelaha dega wqooyiga iyo ogada magaalada Hargeysa xisbiga kulmiye. Waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha Aana Musharax madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, afhayeenka xisbigaasi Xasan Gaafaadhi, Cabdirashiid Xasan Mataan, aqoonyahan Maxamed Cali Bile, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare, Axmed Qani oo ka mid ah golaha dhexe xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid a guddidii soo qabanqaabisay munaasabadaasi ay taageerada ugu muujinayeen beeshaasi xisbiga kulmiye. Waxaanu yidhi ujeeddada weyn waxa weeyaan in la xoojiyo maadaama lagu jiro waqtigii kaambaynka oo cududda lasoo bandhigo. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beeshaasi iyo sidoo kale caaqilada beeshaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa in aynu tusno beeshu inay hiir iyo hooba laag taagan tahay, inaynu tusno ayaynu u qabannay. Waxa weeyaan gudoomiye, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa beeshaadii oo kaa shaki tiraysa in hiir iyo hooba ay kula garab taagan tahay. Horaysiya dambaysa waa beeshu xisbigana yahay, weligeed kamay bixi kamana bixi doonto insha allahu tacaala. Wax kastoo ay tabanaysana waxa weeyaan dee maanta, maadaama mujaahidkiiaanu muddada dheer soo daba sugannay uu daaqadda taagan yahay, hiir iyo hooba waanu raacnay oo kama hadhayn. Inaanu inaad eer ku garab taagannahay, inaanu maanta hiil iyo hooba kuga garab taagannahay, inaad maalinkan maanta nagu tashato isku tashato oonu maanta kuu muujino taageeradiyada ayaanu agateed ka caddaynaynaa. Garabka isgarab taagan yihiin oy balla ku qaadayaan inay maanta maalinho kala hadhin daaru xoog iyo xoolo iyo musow iyo mfoy midnaana kala hadhin oo xisbigaasi aanu maanta garabka deganahay annagoo ku hadlayna magaca ugaasha. Waxa iyaguna hadalkaysa kala daba qaatay badi marti sharafti iyo mas-uuliyiin munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Gabagabadii waxa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye Aana Musharax madaxweyne. Iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa may sahlanayn, manayn idinayn. Tani minkaa waxaa ka horreysay tukan daran oo dab iyo dhagax ahayd oo ahayd alabaqa ayay ku jirtay si laga soo saaraa dalcadda oo ka soo baxay. May sahlanayn, waxayse muujisay oo ay bartay dulqaadka iyo dadaalka uu lahaa ayaa dheeraysiiyey. Meeshani waxay ahayd meeshii buu aaminsay inaan shaqraho. Meeshani waxay ahayd marag madoon beeshii saddex sannadood oo xidhiidha gogosheeda lagu waday kaambaynkeeda inaan ku soo baxo Murashax. Meeshan gurigeedii gogosheeda laba iyo konton shir oo dood adaga oo xisbiga kulmiye dhexdiisa ah oo in doorashada ku soo baxaa ayaa lagu qabtay. Ilaa dhammaan qoryihii dhexe ee xisbiga kulmiye ee beesha saaxilaa subuuhu isku raacday go'aankaa keenteen. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay caawa tahay tani in la saxayo qalad meel oo ka baxay miyiga. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.